السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن علم وارميديا مركز السودة وهذا أدي هذا ومع سنتها ديان رجوك تهديان نقوع سلطة فضلا سبسكرايب سر علم وارميديا كم بلال كان فرصة يادو هشو والبحنا دار مستقبل كسوق قريها ديان ليدمو أصحاب تهدان اللو وذاك سيوغا فايديستان سيدا دوكو با دوكو فايديستي إن ما أنتوا ربحنا ذا نديها يوحى كم إذا جو بايدن الشرعي وحدا سعوتين إنه كل واقعي قفك كحيين إنه قندورة مركب ومدحينها دي ترش ذا مدحتني ماذا يودن كوجو لستو إن سد أحد بيشان نوفمبر سو سقطها وهذا مال مو أكاديميين وحنا ودور تي سنة تركمرا هاريس ما أنت أي مركب وجوه ريسي مركب لبدو ذا سيفول كفولة أي أكل من كدي بفر لا تنسى مركب مع عبستي الشلي وحيك أكل من سكول سري أو كيا لا ويلمنتون دلوير هالكاسي أو جو بايدن ودقيني هاي هالكاسي أي قط بدل لبدو بأي كجديين لبدن شرح مدحينها هي مدحين كحين كشرحن وحيلين حرير دار ودنك قويس كأه إن سدوا كله الويلك وين أو دلعي جو بايدن وصرنا كلابا كشري طبعا ك إن كانسر ودنتي أو ليرا دو باو يسدوا كله كمال هاريس أي وح أي أهاين لبا حير لالية أو قبل ذو ذا لقصه يقول الشين واحد دلوير يو لبا كاليفورنيا حرير مركز لبا دو قيس حرير عادي لا مدة أي صاحب هاي مركز وحي كهلين حرير كلبا دو قيس كده حي يجو شاجين هالدون لقصه مي يبل لبا دو قيس وحرير أو قطدر ay leeyihiin marka halkaas qodob dheer ay ka jeediyeen iyagoo la arkay maskaraatiin xirnaayeen kala fogaashan ay muujinayeen dad af dhowr ah ayaa farabadan ayaa isugu soo baxay iskuulka banaankiisa taagnaa oo taageersan waxa la socday Kamala Harris oo senatorada California laga soo doortay ninkeeda la yiraahdo Douglas Emhoff iyadoo sidoo kale xaaskiisa jeel ay la socotay Joe Biden halkaas qodob ay ka jeediyeen waxay si waaro si aad u weerareen madaxweynaha hadda talada wadanka haya Joe Biden ay raaday talada wadanka haya Donald J Trump oo ay sheegeen in wadanka dhaqaalihiisa iyo siyaasada hanba uu dhulka la galay iyagoo sidoo kale si aad ugu cambaareeyay qaabka uu u maareeyay cudurka coronavirus ka oo hadda in ka badan 165 qof gudahaan wadanka 165 kun qof gudahaan wadanka ku dilay iyadoo sidoo kale ay sheegeen in doorashada oo 83 maalmood oo kaliya ay ka harsantahay loo baahan yahay dadku inay isbeddel ay u codayaan waxana ay senator Kamala Harris markii ay goobta ka hadlaysay xaqiiqish in wadanku dhaqaale ahaan iyo siyaasada ahaan wadamada uu la tartami jiray hadda meesha ugu hooseysa oo marayo dadku ay wadooyinka isugu soo baxeen iyagoo dalbanaya isbeddel markaa waxa ay dadka ugu baaqdeen isbeddel loo baahan yahay marka la gaaro 3da bisha November oo isbeddel ay muujiyaan marka Joe Biden iyo sidoo kale senator Kamala Harris ayaa labaduba maanta Sigfor ka foola kulmay 24 saac kadib markii Joe Biden uu u jeediyay in ay madaxweynaha ku xigeen uu noqoto hadii doorashada uu ku guuleysto in marka 3da bisha November la gaaro iyaduna ay aqbashay marka waxay noqonaysaa haweeneedii ugu horeysay ee madow ah ee wadanka madaxweynaha ku xigeen ka noqoto iyadoo sidoo kale noqonaysa weey qofkii ugu horeeyay ee haweena ee wadanka madaxweynaha ku xigeen ka noqdo hadii doorashada ay ku guuleystaan hore saddex haweena ayaa dadkii u tartamaya mas'uuliyiinta u tartamayay madaxweynaha ku xigeen oo magacaabeen dhamaantoodna ma aysan ku guuleysan markan waa isku daygi ugu dambeeyo Joe Biden uu ku doonayo in isagoo haweeney madow ah wata inuu ku guuleysto madaxtinimada wadanka taasi oo dadka madow ee wadanka ku dhaqanay si weyn u soo dhaweeyeen shalay markii uu ku dhawaaqay inuu ku xigeen u noqon doonto hadii doorashada madaxtinimada uu ku guuleysto 3da bisha November sidoo kale waxay horey ugu tartantay xilka madaxtinimada Kamala Harris iyadoo isaga hartay bishii December sanadkii 2019 ka bishii March sideedeedii waxay taageertay Joe Biden oo ku taageertay inuu madaxweynaha wadanka noqdo iyadoo 9kii bishana ka soo garab muuqatay olole uu ka sameeyay gobolka Michigan taasii oo ah ololihii ugu dambeeyay intii uu san cudur coronavirus ku dilaacin oo ay sameeyaan isla markaana waxay sheegtay inay si aad ah u taageersantahay in Joe Biden madaxweynaha uu ku guuleysto oo ay la ololeynaysay sidoo kalena Joe Biden waxa uu sheegay in madaxweynaha Trump markasta haweenka oo weeraro isla markaana la yaabaysan la noqon shalay inuu afka ku weeraray ama hadal afka uu ku weeraray Senator Kamala Harris markii uu ku dhawaaqay Joe Biden inay ku xigeen ay u noqon doonto marka xisbiga shirka guud ee xisbiga dimuqraadka ayaa maalinta Isniinta waxa uu ku furmayaa magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin iyadoo sidoo kale labaduba aysan ka qayb gali doonin marka Harris ayaa arbacada habeenka arbacada waxay jeedin doontaa hadalkeeda aqbalaadda oo inay ka aqbashay xisbiga dimuqraadiyinta inay madaxweyne ku xigeen ay u noqoto Joe Biden hadii madaxtinimada uu ku guuleysto iyadoo halkaas habeenka arbacada la filayo khudbadeeda iyadoo waliba joogto gobolkeeda California in halkaas si toos ah ay khudbadeeda u jeediso aqbalaada Joe Biden sidoo kale Wisconsin ma safri doono in waxa habeenka Khamiista uu isaguna khudbadiisa aqbalaada uu ka jeedin doonaa shirka isagoo ku sugan Wilmington Delaware oo halka uu degan yahay halkaas uu khudbadiisa isaguna iyadoo muuqaal ah uu si toos ah halkaas uga jeedin doono maadaama Isniinta uu furmayaa arbacada iyo Khamiista ayayna Kamala Harris iyo Joe Biden ay khudbadahooda aqbalaada in xisbiga dimuqraadiyinta ay ka aqbaleen inay u noqdaan musharax madaxweyne iyo ku xigeenka ay halkaas ka jeedin doonaan iyadoo dadweyne aad u fara badan
ay sugayaan. Sidoo kale Harris ayaa khudbada dooda madaxweyne ku xigay ka wadanka madaxweynaha ka Mike Pence ayaa waxa ay doodi dhexmari doontaa October 7-deeda halkaasi oo ay ka dhici doonto magaalada Salt Lake City ee gobolka Utah ayay doodi ku dhexmari doontaa 7-da bisha October Mike Pence iyo Kamala Harris oo labaduba noqon doona musharaxiinta u tartamaya madaxweyne ku xigeenka wadanka oo 7-da bisha ayay dhexmari doontaa. Sidoo kale ay jiri doonto dood dhexmari doonto haddiiba ay suura gasho Donald Trump iyo weliba Joe Biden oo labaduba madaxtinimada u sharaxan. arrimaha cudur coronavirus-ka marka maalintii saddexaad oo isku xigta ayaa in ka badan 50,000 oo kiis wadanka laga helay, in ka yar ay raaday 50,000 oo kiis wadanka laga helay oo markii ugu horreysay muddo bil ka badan 46,642 kiis ayaa laga helay guud ahaan wadanka 24 saac ee lasoo dhaafay. kiisasku 5 gobol sare ayay u kacayaan, 22 gobolna hoos u dhacayaan, halka 23 gobolna ay kiisasku dhexdhexaad yihiin. gobolka California ayaa hadda 600,000 kiisaskiisa ay kusii dhow yihiin 589,000 ayaa hadda kiisasku marayaan. Florida sidoo kale waxay gaartay 550,000 ay kiisaskeedu gaareen, halka gobolka Texasna 522,000 ay kiisaskeedu kor u sii dhaafayaan. marka guud ahaan dhimashada wadanka Mareykanka hadda 465,000 iyo 900,000 ayay iskor u dhaaftay, iyadoo 466,000 qarka u saaran. sidoo kale 1,000,000 ayay kiisas ku dhaafeen wadanka Mareykanka, 5,200,000 ayay hadda qarka u saaran yihiin. caalamka 20,000 iyo 400,000 ayay hadda kiisasku marayaan. sidoo kalena hadda dhimashada caalamku waxay maraysaa 745,000 oo dhimashada guud ahaan caalamka laga diiwaangeliyey. marka warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronavirus-ka iyo sidoo kale Joe Biden iyo Kamala Harris oo shalay markii uu u jeediyey inay madaxweyne ku xigeen uu noqoto haddii madaxtinimada bisha November uu ku guuleysto ay maanta markii ugu horreysay si wada jir ah ay u kulmeen islamarkaana halkaasi khudbado ay ka jeediyeen. aad ayaan mahadsantahay haddii aad la joogtay Cilmi Waar Media, haddii aad ku cusubtahay fadlan subscribe sare Cilmi Waar Media kambalalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. haddii aad leedmo asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad ugubaad uga faa'iidaystaan. marka la kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waar Wadillah, sida iyo nabadgelyo. We'll be right back.